وقلبني ما أحدا تاريخ دوني يكون بيغانتا 15 بيش نوفمبر سنة لابوكوني لاباتنكا كسو دباد ورك قلبني ما شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 هبينكي خميس تو جمعة سو قليسي حليقة وقتي قدام بيئي مقالات المقدشو وحاقت التليفن كوكوة ده هادلي حسن علي قيري يمدعبين فرماجو كلن كاسو وقاتي إنك بدن ساعات أيال الشيغية إن أود وسعودي وضع هذا لما الميهي دنبيس أسعودي لبضنين إلا لغوك السوين هاي أؤاد أول سعودي وضع هذا الكفرماجي إيا قيراء يا أشيغي شبكة دستيكتا ميديا إن ماميه دنبيس أسعودي لبضن إن عوض هذا للحيري للدور الشيغة لغوضو إن إيدالك كدع على بلاها فرد نغسو هيا حسن علي قيرا او سفر سميسن لوغا عيري مسؤولية دي رئيس الوزارة نمدى دالكا ايا دود بدا من رميسيهين ان إساق ايا فرماجي وكاد حيا حرير هوسي او لوغو خلدايو شعبك ايا معارك دولدا شبكة سيرت ميديا ولما هيرين حوكت الرسمي اه ايا كولان كي هابين كا خميستا ايا وحا ايكا قوة ده هدلين فرماجي ايا قيري لكن وحا انشاكي كجرين ان لوغا رنا عيسي هوسي او ده حريران حسن علي قيراء يان ويلكا هادلن ديباتا لوغيست شعبك الصوماليات انتي وحلكا هيي وحانا موقاتي ان قيرو او كالاحدي ان او ايدي فرماجي ايا مامو الكيسا danka kale waxa jira warar sheegaya in farmaajo iyo qeyra ay si wada jir ah u dhaceen hantida umada Soomaaliyeed loogu dhiibay sidaasi darteedna uu qeyra marnaba kaga hadli karin hoggaanka farmaajo iyo dhibta uu geystay danka kale waxa jira wada hadal ay si wada jir ah u wadaan dawladaha Qatar iyo Turkiga kuwaas oo lagu doonayo in Xasan Cali qeyra uu dib ugu soo biiro farmaajo kuna caawiyo inuu ka taageero musharaxnimada farmaajo dhawaan waxaad naga filan doontaan warbixin gaar ah oo aan u hadlayno wada hadalada u dhaxeeya farmaajo iyo Fahd Yasiin oo isku dhinaca iyo Xasan Cali qeyra oo dhanka kale ka soo jeeda iyo sida loo jahwareerinayo mucaaradka farmaajo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed danka kale agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahd Yasiin Haaji Daahir ayaa jimcihii waxa uu hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kula kulmay taageerayaasha fiil Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa goobjoog ka ahaa qadadaasi loo sameeyay jamaahiirta dawladda waqtiga ka sii dhacay ee caanka ku ah magaca xogaga wadaniyiinta Fahd Qadar ayaa dhalinyarada u sheegay in la joogo waqtigii ay dalka xukumi lahaayeen una diyaar garoobaan dagaal dhinacyo badan ah oo ay kaga mid noqonayaan labada gole ee baarlamaanka tobanaad ee Soomaaliya sida qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha u dusiyeen baaxadda warbaahinta Fahd Yasiin ayaa madasha ka yiri xoog iyo xeelad ayaan isugu geyn doonaa sidii aan dalkan ugu badbaadin lahayn qof walba oo waddanka u soo shaqeeyay ka hor 2017-kii wariyihii hore ee telefishinka Qatar laga leeyahay ee Al Jazeera ayaa sidoo kale waxa uu dhalinyarada la wadaagay in ku talagalkooda codeynta soo aadan uu yahay in ay soo saaraan madaxweyne iyo sharci dejiyaal da'yar ah si qorshahaas u dhaqan gala Fahd Yasiin ayaa kulanka waxa uu ka cadeeyay in ay qorsheynayaan in ay beddelaan qodobka dastuuriga ah ee xeerinaya in xildhibaan ama madaxweyne uusan noqon karin shaqsi ka hooseeya 40 jir waxaan u beddelaynaa 25 jir hadii 25 jir xildhibaan lagu noqon karo taas oo ah mas'uuliyad weyn maxaa diiday in 25 jir madaxweyne lagu noqon karo ayuu ku difaacay doodiisa sida ay ku soo warameen dadka goobjoogayaasha inkastoo aan tiradooda weli la xaqiijinin taliyaha hay'adda NISA ayaa dhammaan dhalintii fadhigaasi xaadirka ku ahayd u ballan qaaday xildhibaannimo dhammaantiina waxaa tiin xildhibaanada 2020-ka insha Allah 183 xildhibaan oo qaranka daacad u ah iyo madaxweyne farmaajo codka siin doonta ayuu ku daray isagoo oo muujinaya in uu rabo in uu soo laabto madaxweyne farmaajo walow ay calaamad su'aal dul hoganayso qaabkay ku dhaqan galayso riyada madaxda mudaxiliinteedu gabaabsiga yahay waxaana ka muuqanaysa in ay ku talagaleen in aysan si nabad ah xilka uga degin taasoo fowda keenaysa dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka hawlanaa isku shaandheynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah iyo cabsida ka soo wajahday dagaalada ka socda dowladda Itoobiya taasoo Farmaajo uu ka cabsi qabay in saraakiisha beesha habeeyay ay ka hor yimaadaan danihiisa gaarka ah ayaa hoos u dhigay awoodda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yusuf Raage xogta ay heshay shabakadda sirta media ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu maamulka ciidamada kumaandoosta gorgor ka wareejiyay taliya Odawa isagoo oo hoos geeyay in ay toos uga amar qaataan taliyaha ciidamada dhulka ee uu dhawaan magacaabay General Maxamed Tahliil Biixi oo ay isku hebihiin madaxweyne Farmaajo taliya Biixi oo aan la shaacin xilliga xilkaani loo magacaabo ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo galay isku shaandheyn kooban oo madaxweynaha sameeyay taasoo warbaahinta dowladda kaliya ay baahisay xaflad uu xilka kula wareegay 24-kii Oktoobar 2020 wuxuuna taliyahani ku heebiyay madaxweyne Farmaajo lama ogo ujeedada xilligan ee awoodda dheeraadka loo sii taliyaha ciidamada dhulka isla markaasna loo hoos geeyay ciidamada xoogga dalka ee ugu wanaagsan militariga oo ay tababartay dowladda Turkiga laakiin waxaa laga xabsi qabaa inuu qayb ka yahay qorshuhu madaxweynaha ka damacsan yahay ciidamada xilliga doorashada dhanka kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaash Cabdullaahi ayaa warqad u qoray beesha caalamka isagoo oo dowladda dhexe ku eedeeyay inaysan qaab sharci ah u marin magacaabista guddiyada doorashada warqadan ayaa waxa ay si toos ah ugu socotaa qaramada midoobay iyo midowga Afrika wuxuuna Cabdi Xaash ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay hanaan sharciga baalmarsan u mareen magacaabista guddiyada aadka loogu walaacay xubnaha mucaaradka ayaa aad ugu walaacsan guddiyada ee dowladda dhexe u magacaawday doorashada waxaana lagu eedeeyay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabadgelyada ee NISA shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale taageerayaasha baraha bulshada madaxweyne Farmaajo arrintaas ayaa waxa ay keentay shaki laga qabo hadii ay guddigaasi qaban karaan doorasho loo wada siman yahay waxaana jira walaac badan oo laga qabo in doorashadaasi ay qabsanto Cabdi Xaash ayaa ku eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble
يا أقاسمها نيسا فاهد ياسين حاجي داهر إن أي مصوغ ماسوقين حبناها دور الشدة كسو جيدو قبلد وقوي أي سومالي لان حبدي حانشا يا وحا وسي أدقو دي دانيهي إن مدحوينها تلياها نيسا إي رئيز الوزارها أي فرقليان دور شوين كحليوانا دا لوضا أقل إي بارلمان كسو قلا يا قبلد وقوي أي سومالي لان وحا وشيغ إن ويا قفكو بسر أي كسو عدا سومالي لان إسلامر كاسمو إساق حق وليها إنو مقعابو Baaritaanka in muddo ah waddii shabakada sirta media ay la xiriirtaa dhaqdhaqaaqa saraakiisha ciidamada nabad sugidda dalka Eritrea ayaa waxaan ku ogaanay in madaxweyne Farmaajo uu dalka geliyay xaalad keeni karta in mas'uuliyiin badan oo ka tirsan mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo iyo dad shacab ay naftooda ku waayi doonaan qorshaha guracan oo ay wada dawladda Eritrea saraakiishan oo ka kooban afar madax sare ah kana socota xafiiska madaxweynaha dalka Eritrea siyaas afwarki iyo lix shaqaale hoose ayaa waxay in muddo ah ka wadeen magaalada Muqdisho baaritaano iyo qalabeyn gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga xarunta nisa taliska booliska iyo madaxtooyada fila Soomaaliya kooxdan ka socota sirdoonka dalka Eritrea ayaa diyaarinaya dhammaan kaabayaasha u baahan doonaan ciidamada sida gaarka loogu soo toobar madaxweyne Farmaajo ee la filayay in dhawaan la geeyay magaalooyinka Muqdisho Baraawe Jowhar iyo Dhuusamareeb waxaa hore u joogay gobolka Gedo saraakiil ka socota dalka Eritrea waaso halkaasii tababar ku siinaya ciidamo gaar ah oo Farmaajo halkaas geystay lama oga nooca tababarka ah ee la siinaya ciidankaasi iyo qorshaha uu Farmaajo ka damacsan yahay Saraakiisha hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa si gaar ah loogu xilsaaray inay la shaqeeyaan laba nin oo Soomaali ah oo ka soo jeeda beelaha Shiqaal iyo Murusade kuwaas oo qoys ahaan xiriir wada dhalashada la leh qoysas ka soo jeeda qoomiyadda Digreega hawlaha sida gaarka ah ilaa hadda loo qabtay ayaa waxa kamid ah saraakiishan ayaa loo xilsaaray inay xaqiijiyaan in si farsameysan looga takhaluso siyaasiyiinta sida gaarka ah uu Farmaajo uga baqayo iyadoo loo isticmaalayo xeelado uu hore madaxweyne Afwerki ugu soo najaxay taas oo u sahashay in xukunka dalkiisu u haystay in ka badan 20 sano saddex isbuuc ka hor ayaa waxa kulan qarsoodi ah uu ka dhacay degmada Afgooye kulankan oo ay soo abaawishay hay'adda NISA ayaa waxa ku kulmay shakhsiyaad ka soo jeeda dalka Eritrea oo lagu sheegay inay yihiin dhexdhexaadiyaal iyo qaar ka mid ah madaxda Al-Shabaab shabakada sirta media uma suurtagelin inay hesho xogta rasmiga ah ee ku saabsan qodobadii looga hadlay kulankaasi waxaan saqiyaasina in kulankaasi uu yahay mid aysan ku jirin danta ummada Soomaaliyeed maahan wax qarsoodi ah in dowladda Eritrea ururka Al-Shabaab uu ka dhaxay xiriir qoto dheer hay'adaha qaramada midoobay ayaa hore u shaaciyay xiriirkaasi muddo ka badan shan isbuuc ayaa saraakiisha Eritrea ay deegaan ahaan deganaayeen amaba ay booqasho qarsoon ku tagayeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sida ay shabakada sirta media wax xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay saraakiishan ayaa halkaasi waxa ay ku xirayeen qalab aan la shaacin ujeedada laga leeyahay waxaa sidoo kale loo fasaxay inay wax badan ka ogaadaan qaab dhismeedka ciidanka howlgalka ciidanka qalabka sida iyo sidii loo howlgelin lahaa ciidamada loogu soo toobaray dalka Eritrea iyaga oo ka baxsan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ciidanka Eritrea ayaa la sheegayaa in ay soo gabagabeeyeen abaabulka iyo qorshaha qaabka ciidamada u soo toobartay dowladda Eritrea ay ugu howlgeli lahaayeen gudaha Soomaaliya gaar ahaan goobaha doorashooyinka iyo sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka gaar ahaan beelaha dega magaalada Muqdisho Sirta media.